ilaahu qalbigayga oo adiga kuu soo jeedana dil yaa rabbal caalamiin ilaahu anagu kaa sii jeednahana dil yaa rabbal caalamiin ilaahay unu oofso anagoo taacad ku jirna ilaahu hanu oofso anagoo macsiyad ku jirna yaa rabbal caalamiin ilaahu khaatimada nu hagaaji ilaahu kelmad laa ilaaha ila allah muxamed rasuulullah anagoo leh nagu dil yaa rabbal caalamiin ilaahu sakaraati lmowtka noo khafiif ilaahu qabriga noo nuur yaa rabbal caalamiin ilaahu su-aasha qabriga nagu sug yaa rabbal caalamiin ilaahu ubadka hanagu hoojin oo guryahayga hanagu hoojin ilaahu ubadkayga baar nooga dhig yaa rabbal caalamiin ilaahu dadkan aan la joognana soo hanuun allaahuma ahdihim fa innahum laa yaclamuun ilaahu annagana diinteeda noo xafid oo ubadkayga noo xafid oo xoolahayga noo xafid oo caafimaadkayga noo xafid yaa rabbal caalamiin ilaahu umad isjecel baan ku weydiisanay ilaahu quluub isku soo jeedaan ku weydiisanay ilaahu hana kala jeedina sukaayo jeedi yaa rabbal caalamiin ilaahu hooyooyinkayga iyo hablahayaga iyo dumarkaygana ilaahu suq yaa rabbal caalamiin